qodobka koowaad magacaabida guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare oo kala ah kow senator aadam cabdinaasir moxamed koonfur galbeed senator saciid cabdi xuseen somaliland senator farxaan cali xuseen puntland senator zamzam daahir maxamuud galmudug senator cabdirasaaq maxamed cusmaan jubbaland iyo senator zamzam cabdulaahi axmed hirshabeelle waxaa saxiixay guddoomiyaha ku meel gaarka ah maxamed cali yuusuf gaagaab marka waxaan rabaa inaynu gacanta u taagno si ay kalsooni ugu shaqeeyaan innagana wakiilina oo ka noqdaan inaynu ku kalsoonnahay shaqada aan u dirnaa inoo soo qabtaan inta qabtaa gacanta ay u taagto waa mahadsantihiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta